Cigaal Shidaad wuxuu ahaa nin fulay ah oo aad u naf jecel. Wax bir ah oo dhan haddii agtiisa lagu haayo oo xaggiisa loo soo jeediyo, wuxuu dhihi jiray, "Biri way booday, birta naga jeedi." Hadaba waxaa jirtay maalin intuu salay soo qaatay oo geedka aqalkiisa hoostii salaad u istaagay. Asagoo salaadii tukanaya ayaa idooyin isla socda oo ka yimid dhanka beeraha, una cararaya reerka xaggiisa. Goor galab ah yaa isagana intuu saligii ka booday oo idooyinkii dhex orday. Islaam meesha maraysay ayaa tiri, "Cigaal, maxaad idaha u dhex ordeysaa?" Markaasuu ku dhahay, "Waxay idooyinka ka ruuraayaan ayaa anigana ka ruuraayaa." Hirbay laa hayo hin qaaday, hilaac bay